ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda saraakiisha ciidanka qalabka sida noocyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tagay qayb ka mid ah xaafadihii uu saameeyay roobkii mihigaanka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre Xasan Bile ayaa kormeerkiisa waxa ku weheliyay wasiirka amaanka dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka qalabka sida noocyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha dalka ayaa mid mid ugu tagay qoysaska ay waxyeelada ka soo gaartay roobkii mihigaanka ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, asigoona ra'iisul wasaaraha tilmaamay inay ka go'antay xukuumaddiisa sida ay ugu gurmi lahayd dadka ay maasheeyeen roobkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale kormeer ku tagay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo laga dareemayo burburkii u geystay daadadkii ku soo rogmaday ee ka dhashay roobkii ka dhacay Muqdisho. Wasiirka amaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukur Islow oo warbaahinta la hadlay kormeerka kadib ayaa sheegay: بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام مركو روح الله إنا له وإليه راجعون دادكي كو غيرو يو دامان إرهدي كو شهيدي فتهادي دي ودن كاكر دعي ودن ميلي قبل ذلك الدوبن حان الله ذلك سيلاه ونحرس جريد فردوس إلاه كورب شو يعني انت سيكيد بعد المقرب رئيس وزارة هدالك حس على غيره يو قدوميه هم قبل كبان دهن دوق مقال ده وحيقين نديسة تلياشة ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay ka mid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne, sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley Hodan, iyo meeshaan checkpointiga marka dhinacboorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka kasoo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. Xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaan la sheegay in afarta maalin soo socdo sidoo kale inay roob imaan doono qolooyinka saadaasha hawada, warkaas inuu soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqeynaysay saaka ilaa iyo saacadda hadda la hadla ciidamada shaqeynayo. Roob culus oo ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameeyay isku socodka gaadiidka dadweynaha qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, iyaduna ay waxyeelo ka soo gaartay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday u gurmashada dadka ay waxyeeleeyeen roobka ka da'ayay Muqdisho. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAB TV.